bulshada ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Jawharna waxay ka cabanayaan biyo la'aan baahsan oo soo food saartay kadib markii uu biyo yareeyay wabiga Shabeelle oo ay si weyn u isticmaali jireen biyihiisa. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani. Tuulada Jawhar Soomaali oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa ka jira biyo yari saameysay dadka ku nool tuulada kadib markii uu biyo yareeyay wabiga Shabeelle oo ay dadkaasi biyihiisa ay isticmaali jireen. Dadka tuulada uu booqday TV-ka Kalsan ayaa waxa ay sheegeen in ay ka maqan yihiin adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah nolosha aadanaha. Waxaan baahanahay ilmaha in iskool noolu geeyo oo milisib goob caafimaad oo noolu roora ma laha hadii umal oo gabar foolad meel la geeyo ma laha goob caafimaad ma qabno, iskool ma qabno, dugsi aan qabnay. Waxaan bajaad aan u dhaqoobay, waxaan u dhaqoobay hoomey, waxaan u dhaqoobay maxay dhahayaan baawurta caadada ah. Dalag maanta ma noo bixin in soo caabisiina u baahan ceel la u baahanahay. Waxaad dhigaa macalinka dhigaa waxaan seena ma haysano, unuka dhamaanta dalag ma noo bixin awaaran taagana hubigaayna waa aragtay in la sibirto waay. Ilmahayn oo wax noo bartaan, waa aqoon la'aan iftiin la'aan waay. Aan u baahanahay goyay meel oo umulasa ah inaan helno, waxaan u baahanahay inaan helno biyo. Diyaarada inay jirto meel kasta laga helo ee laga arkooya intaas aan baahanahay gacan qabad xog la baahanahay unuka waa dad oo iska danyar baahanahay inaan ol kaalmeey aan baahanahay ilaahay noo kaalmeeynaa anaku ah tuulada jooga Soomaali degan waxaan u baahanahay goob caafimaad goob waxbarasho ayaan u baahanahay sidoo kale taakuleena u baahan wadanka wadan waa awaaruubi gargaar caalami noo u baahanahay oo macnaheedu lagu taakuleeyo sidii macnaheedu nafaqo la'aan wax aqbal la'aan wax iska jirtay dad ayaan doonayaa maxay waxbarasho lagu sheegay aqoon aftin la'aan waa nabigu waxa sii inuu amaal baniyaato in ma lakum mar iimaana wa faman kaan hitto ilaahi wa rasuuli maxaa in wax la barto aaday wanaagsan tahay hadii wax barashada subaana wax garabka ka qaway dhibaato waxa wax ka bar la ana anaka macnaa sidi macna nafaq la anta wax laga bar laay waxa wax bar la ana macnaa wabo wax ka taa wabo gada karno wax kasta kitay buug ma gada karno ilmaa in waska faqir siin macnaa yoonkii ninkii wax oo Haaji Maxamed waa gudoomiyaha tuulada Jawhar Soomaali waxa uu sharaxayaa baahiyaha gaarka ah ee qabto tuuladiisa. Haaji Maxamed Sheekh Axmed oo kuma cadir Haaji Xundi Sheekh Axmed ninkii mas'uulka ka ahay tuulada Jawhar Soomaali waa meesh hadda aan taagnahay dadweynaha muslimiinta oo qurbo joogi waxaan ka codsanaynaa insha Allah haduu Ilaahay karaali noqdo inay tuuladan ay wax ay u qabtaan sida macnaha goob caafimaad oo kaleente sida goob oo saaso kaleenta macnaha oo waxbarasho kaleenta inay macnaha wax ay naga qabtaan iyo hatta sida macnaha ceelo kaleenta hatta macnaha waa u baahanahay biixuma ayaa iska jiraan saaso kale ceelo oo saaso kaleenta macnaha iska dayactir oo u baahan hatta macnaha waa jiraan ayakana inay wax ay naga qabtaan waa ka rajaynaynaa haduu Ilaahay karaali noqdo ayakana Ilaahay ha soo saqiro insha Allah haduu Ilaahay karaali noqdo tuulada Jawhar Soomaali waxa ay ka mid tahay tuulooyinka kaabiga ku haya magaalada Jawhar waxaana ka jira baahiyo aad u farabadan oo hore aan u soo sheegnay iyadoona dadka tuulada ay sheegeen in hadda maamulka Hirshabeelle dawladda dhexe iyo hay'adaha samafalka ay ka dalbanayaan in la gaarsiiyo adeegyada bulshada. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani TV Kalsan Jawhar.